aad ugu faraxsanahay garsoorka iyo cadaaladda waa meesha aan u buuko oo aan isleeyahay inaan dul istaago weliba aan jeclaan kaaga mahad celinayaa maalin dhow waytaan tegay maxkamadda iyadoo maxkamadda guddoomiye gobolkan uu joogo waan booqanayay cabashooyinkooda way badnaan jiray laakiin maalmahan markaan weyne wax noo yimaada anigaa soo aada waxaan imid maxkamaddii gobolka banaadiraan imid waxaan u kuurgalayay xaaladaha jira dabcan waxaan ku farxay habka dadka loo qaabilayay iyo waqtiga la shaqaynayay oo dhaaftay saddexdii galabnimo afartii galabnimona ku dhaweyd guddoomiyaha xafiisku fadhiyey taas waxay tusaale u tahay in cadaaladdu ay shaqaynayso waqti walbaba waa kaaga mahadcelinayaa mudane wasiir aadan kaaga mahadcelinayaa hantiicelinta waa kaaga mahadcelinayaa isbeddelka garsoorka ku samaysa walow ay jiraan qaar badan oo aan qabno laakiin aan rabno xafiiskaaga inaan kugu nimaadno cabashooyin badan ay jiraan haddana horumarka wanaagsan ee isbeddelka ay qayb ka tahay ciidamadan asluubta caawa aan u gala joogno oo adiga koos imaanaya aadaan ugu faraxsannahay waxay ila tahay muuqaalka guud ee magaaladan ee maanta caasimadda ummadda soomaaliyeeda meel walba dunida aan joognay aan wada daawanayno waxa aan rabno haween annagoo haddaanay waa nabad waxaan rabnaa dowladnimo waxaan rabnaa horumar waxaan rabnaa inaan helno aragno ubadkeenna caruurta halkan taagnayd waxaa suurtagal ah markaa magaalada qaybo ka mid a aa maraysaan inaad ku aragtaan iyagoo koollo dhuuqaaya waddooyinkana jiifa waxaa laga yaabaa inaadan istaaginina oo aad hore uga gudubtaan laakiin haddaad u tagtaan oo soo qaadaan nooca caawa ay yihiin ayaa laga dhigi karaa marka waa u mahadcelinayaa taliyaha ciidamada asluubta oo juhdi badan geliyey jeneraalkeenna hore taliye maaragtay bashiirna waqti adagaan isla soo qaadanay ciidamada asluubta soomaaliyeed waxaa ku daba mara dembiilaha loo keenaa heesihii waxaa ka mid ahaa hadduu qofku dembiga galo oo maaragtay laga cafiyo qof fiican inuu noqon doono way noqonayaan waxaan codsanayaa iyadoo wasiirka cadaaladda joogo dad badan oo anigu xabsiga aan ku arkay inay u baahan yihiin cadaaladooda in dib loogu noqdo wasiir waxaan kaa codsanayaa xabsiga dhexe inaad booqato dad badan oo xilligii kumeel gaarka lasoo xiray cadaalada inay u baahan yihin aan qaba anigu waan la sheekaystay waan u tegay waanan arkay waxay tahay xukunka qofka markuu ku dhaco laakiin aan loo aabadayin ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagula xisaabtamayaa waxaan jeclaan lahaa guddi in loo saaro dib in loo eego waxa ay ku xiran yihiin waxaad arkaysaa dhacdooyin xanuun badan oo aad ku arkayso oo lagu xiray laakiin taliyaha ciidanka asluubta iyo xabsi ayuu waxba kama qaban karaan cadaaladdaa wax ka qaban karta waxayna u baahan yihiin cadaaladda dib loogu noqdo anugu waan qabaa waana kaa codsanayaa hooyanimo iyo dareenkayga soomaalinimo kan gobolka banaadiri aan ku matalaya gabdhaha soomaaliyeed iyo magaca caasimadda anoo ku hadlaya haweenka ku nool annagu waan daalnay waan barakacnay waan dhibtoonnay waan murugoonnay waxaan rabnaa inaan cadaalad helno waxaan shala dalkeenna ku burburay waxayga cadaalad darro marka insha allah waxaan rajaynayaa inay cadaalad helaan dad badan oo cadaalad darro ku xiran intaa kadib waxaan rabaa inaan dhaho taliya hambalyo tusaale waxaa kuugu filan xarunta agoonta ka dare oo halkan soo istaagay waxqabadka ciidamada asluubta soomaaliyeed waxaad qabataan dembiilaha ugu dambeyn idinkaa laydin keenaa idinka haya waa laydinku iloobaa waxaadna tihiin ammaanada ugu dambayso oo nafta bini aadanka qofka lagu ammaaneeyo ayaa tihiin waxaad u baahan tihiin ka warqab waxaad u baahan tihiin in si gaara laydiin ogaado qof walba oo muwaadin soomaaliyeeda hadduu booqdo xabsiga cashara ugu filan tahay diinayanna waa waajib in la booqdo xabsiyada iyo isbitaalada lasoo arko waxaan rabaa aniga ugu dambayn naftaydii tiinaba inaan kula dardaarmo dad badan markay tahay caasimadday dariiqyada yaallaan maxaad u malayn kartaa gobollada hooyada danyarta ah hooyada baahan ilmaheeda maayn karto waxaan rabaa inaan idinla wadaago anigii xaliima maanta ugu dambaysay waxaan geynay xarunta ka dare gabar yar oo sidata ilmo laba bilooda oo rabta inay musquul ku riddo imaajin waxay siisa qofka markuu waayo markay isla hadlaan markay kaniiniyada cabbaan markay calaqu firi yahay markay qamriga taabuugga waxyaabaha faaxishada ah sharoobooyin kaniiniyo farmashiyaasha lagu iibinayo waxay sababaysaa hooyo laba bilood ilmo wadata xaruntaa tegi kartaan haddadaanan geynaani xaliimo shantii galabnimaan geynay
saldhigga degmada Shangaaniya ka kacaynay kadibna xaruntaan geynay maxaanu haynaa waay su'aasha xaqee geynaynaa waaye maxaa sharciyo lagu qabanayaa kuwan guryaheenna anagu aan leenaan ku haynaa shaqsiyan oo rabay inay ilmaha isdilaan oo soo tuuraan hooyo soomaaliyeeda dhashay marka taliyahan anagu imaanaynaa meel kaloo naadna ma naqaan waxaan leenaa taliimaado balkaale waxaan arag caanay rabaan xafaayaday rabaan ka warqabay rabaan waxaan rabnaa imbulatori ceelgaab iyo xamarweyne meelaha qaarkood markaa maraysid iyo nambar afar caruurtan oo kalaa joogta qof walba oo muwaadina hadduu hal ilmo soo kaxeeyo caruur bannaanka taalla la meeli karo dhagar qabayaashuna waxay adeegsadaan waayaga waxaan codsanayaa taliyamahad in garab lagu siiyo wasiirka cadaaladdana uu dul istaago oo aada ku kormeertid oo aada soo aragtid waxay xarunta ka daray iyo kuwo badan meelahaas yaalla intaasaan rabaa inaan uga baxo waa mahadsantihiin taliyahan balya inaan ku dhaho heesaha la tirinaayana waxaan codsan lahaa inta la qoro ilmaha dugsiyada hoose dhexe in loo geeyo wadaniyadda si loo baro intaasaan uga baxa hadalkayga habeen wanaagsan hambalyo haynoo wacnaada waqtiga asalaamu calaykum